daafurka mashruuca biyogelinta magaalada laascaanood oo ay mudoobeen 16 shirkadood oo wadaniya ayaa ka qabsantay magaalada laascaanood iyadoona mashruucaasi lagu wareejiyey shirkadda Nugaal ANC waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool kan degmada laascaanood isimo cuqaal waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada laascaanood waxaan ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Nugaal ANC Ismaaciil Axmed Dayib iyo sidoo kale Axmed Khaliif Axmed oo faahfaahin ka bixiyey mashruuca biyogelinta magaalada laascaanood.
مولد علي استراتيجي لا سعنا.